cunto wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaanba. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii googooska taxanaha, kaasi oo aad nooga barateen toddobaadkiiba inaannu hal mar idinka soo baahino telefishinka weyn ee caalamiga ah ee la yidhaahdo S B S. Telefishinka S B S wuxuu ka howlgalaa dhammaan qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, toddobaadadu kala cajiibsan, kala xiiso badan, kala yaab badan. Haddaba toddobaadkan siday caadadu ahayd waxaa igala qayb qaadanaysaa barnaamijka fanaanadda weyn ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Sicida Shiino oo ku dhaqan waddankaasi Faransiiska. Haddaba Sicido, maxaad adigu toddobaadkan inoo haysaa? Haddii aad ay ku qabsato adigoo jooga meel qabow oo aada u qabow badan oo aadan haysanin oo aad doonaysin inaad is nadiifisid ama aad meydhatid ama aad qubaysatid, biyuhuna ay aada u qabow yihiin, meelahaasina aanay ka dhoweyn waxa aan aad biyaha ku diirsato ama dee sida koraanko kale ama aad ku meydhan lahayd, aad ku diirsan lahayd, maxaad samayn lahayd? Maxaase kugu soo dhici lahaa maskaxdaada? Waa muhiim inaan ka shaqaysino maskaxdeenna, aan ka shaqaysino. Wax kastina way dhacaan, marka dhacdooyinku way fara badan yihiin, laakiin muhiimadda aan uga socdaa taa waxa weeye qofku inuu had iyo jeer maskaxdiisa la kaashado waxyaabaha maaragtay dhacdooyinka ee markaas kusoo dhaca ama baahida uu qabo siduu uga bixi lahaa ama uu isku dabari lahaa ama uu ku meel mari lahaa. Maskaxdu waa muhiim inaan ka shaqaysino bulsho yahay. Maskaxdeennan waxaa ku jira waxyaaba fara badan baa ku jira, oo ah inaynu maskaxdeenna la sheekaysano ama aynu fikirno oo ka shaqaysino maskaxda. Had iyo jeer waxa aan samaynano ama wixii nala gudboon ama wixii aynu markaa baahidan ina haysa aan kaga bixi lahayn, maskaxdu inaan la sheekaysano waa muhiim weeyaan. Marka bal dhacdadayada ah wiilkan ama qofkan aadka u caqliga badan anigu markaan egay, maskaxdiisa aad bay u caqli badan tahay, caqli badan ba halkaas waxba halkaa iga kordhay. Marka bal Ismaaciil, bal waa dhankaage, bal noo sii daa, bal adiguna. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada waqtigan waxaa aad iyo aad madaxa uga qabsaday baraha lagu kala warqaato ee loo yaqaano social media. Haddaba markaad gasho meelaha wararka lagu kala qaadanayo, waxaa jirta dhalinyaro aada u firfircoon oo rag iyo dumarba leh oo iyagu soo gala, tusaale ahaan Facebook oo kale, qaybta live-ka soo galaan. Marka waxay doonayaan in arrin ay loo soo sheegay ama ay maqleen ama soo ogaadeen inay ay la wadaagaan bulshada kale, marka si markaa ay ugu soo gudbiyaan. Waxa ay aad arkaysaa markay live-ka soo galaan iyagoo ku bilaabaya soo urura, soo urura, maanta xoog culus baa jirta, xoog culus, soo urura, soo urura, sheergarray walaalayaan. Dhalinyaradaasi rag iyo dumarkaa alqaad kuwa ugu firfircoon oo ereyadaasi isticmaalaya waa kun. Soo dhawaada meel walba taad joogtiin, sii sheergaraya, shukri maxaa. Soo gala siraa idiin hayaaye, soo gala, soo gala siraa idiin hayaa, soo gala. Soo dhawaada waale barnaamijkan inoo sheergaraya, dabcan caawa waxaan idin soo gudbin doonaa arrimo badan oo xasaasiya oo soo dhawaada fadlan kilibkana sheergaraya. Waxaan ka hadli doonaa arrimo xasaasiya, waxaan ka hadli doonaa haddaba
matalan kooban waxaa ka samaysay fanaanad weyn oo fanaanintii waa beri ka mid ahayd magaceeda naa la yidhaahdo faynus shaqdaay ayo faynus haddaadna maxaad ka tirin xakiibo sawr waa la ka yaabay waxa weeye arrintani waa arrin xasaasiya waxa weeyena waana ma taqaanaa waan idiin faahfaahin doonaa arrimaha si fiican baa igu faahfaahin doonaa ya mukhtaar haye waxa waaye waa sababat ilaa waxaa kii hadda ilaa iyo lixdan camal baa siin sawr sabata aniga warka kuma celcelin kara halmar baa rabaa inaan iisiiwataayo allah o waxaa soo goysaa qiibkay mica ol my gondis waxaa igu dambeysa koorma I love you haye sawrur hadee isku sawrur wallahi bilahi ramaadan dhici doona arrimo waaweyn oo ayaamahanba suuqa meeraysa oo fiican dhammaan aada baan idiin salaamaya asxaabta akhyaarta meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Maanta waxaa idiin wadnaa googooskii la magac baxay googooska taxanaha gaar ahaan idin kasoo dayn jirnay t v-ga s b s week kasta ama toddobaad kasta aada nagala socon jirteen. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa googooskeena taxanaha, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdo had iyo jeer bulshadeena ka dhex dhacda oo had iyo jeer dadkeena ka dhex dhacda ayaan maanta idiin wadnaa oo aada idiin xiisegelinayo oo aada idiin u xiise badan. Dhacdadaasoo ah waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay isugu timin dhalinyaro ayaa waxay isugu yimaadeen goobaha lagu caweeyo ee bulshadu isugu timaado, dhalinyaradu ay habeenkii ku caweysay isugu yimaadaan ayay waxaa ka dhacday isweydiin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa mid wuxuu yiri waheedhaa waxaan weydiiyey may sheegi kartaan nin walow maalintii kugu dambeysay xaaskaaga aada ku tiraahdid waan ku jecelahay, waan ku jecelahay waa luuqadeena afkeena, inkastoo aynu u adeegsano luuqado kale oo qalaada inu adeegsano, laakiin luuqadeena rasmiga waa ku jecelahay hadii jeer ma adeegsano, laakiin malaha si kale inu aragnaa baa dhici karta. Marka mid baa soo booday wuxuu yiri ha aniga maanta igu dambeysay, mid kale wuxuu yiri waraadna markaasu yiri waxay igu dambeysay shalay, mid kale waraadna markaasu yiri wallahi garan maayo goortii igu dambeysay, laakiin maalmaha ka mid a waan ku yiri waan ku jecelahay, laakiin aad bay ugu farxday xaaskaygu oo waaba xasuustaaba. Okay, waxaa dhacday marka inuu yiri bal maanta ayaan tijaabo qaadaynaa waxaa samaysaan nin walow xaaskaaga adigoo halkaa fadhiya waxaad u dirtaa text message, dir waxaad ku tiraahdaa waan ku jecelahay ku dheh. Mid walba wuxuu qaatay mobilkiisiibuu lasoo baxay xaaskiisiibuu u diray message. Marka ayuu wuxuu yiri markaad u dirtiin jawaabta ay soo celiyaan mid walaba midka agtaada fadhiya u dhiib oo hanoo akhriyo hanoo sheego wixii mid walba lagugu soo jawaabay. Sidii ayaa maxay ahayd loo kala ay arrintii u dhacday. Marka arrintii oo faahfaahsan iyo jawaabihii ay soo celiyeen gabdhuhii loo diray xaasaskoodii ay u direen ay soo celiyeen waxaa inoo faahfaahinaya walaalkeen Ismaaciil Ducaali af taag ayaan u daynayaa arrintaa isagan u daynaya oo inoo balbalaadhinaya. Kii ugu horreeyey xaaskiisu waxay ugu soo jawaabtay fariintaasi haddii aanan ii sheegin ciddii aada u dirtay waad ogaan doontaa waxa ka dhaca. Tii labaadna markii ay heshay fariintii ninkeeda ama message-kii ahaa waa ku jecelahay waxay ugu soo jawaabtay maxaad doonaysa, iyadoo markaa si cadada inay u tiri laga dhadhansanayo fariinteeda. Tii saddexaadna waxa ay soo qortay waan ku ogahay inaad doonaysid
inaad mar kale lacag iga amahad. Waa yaabka yaabkiisa gabadhii afraadna waxa ay ugu soo jawaabtay ninkeedii miyaad riyoonaysa. Jawaabta kale ka darana gabadhii shanaadna waxay ku soo jawaabtay waxbaad samaysay, khalad baad samaysay. Tii lixaadna waxay ku soo jawaabtay arrintan waa arrin lagu cusube, ma gabay cusubba daawda yar saaxibayaan. Tii toddobaad waxay ku soo jawaabtay walaalow waxaan kaa codsanayaa inaad barqaanka joojisid. Tii sideedaadna iyadoo iska dhigaysa inaanay garanayn qofka masajka u soo diraama fariinta waxay ugu soo jawaab celisay walaal kuma ayaa tahay. Tii sagaalaad waxa ay ku jawaabtay walaalow waxaan kaa codsanayaa inaad u tagto dhakhtarka dhimirka mar labaa. Tii tobnaadna waxay ku soo jawaabtay walaalow ma hooyadaadaa mar kale inoo imaanaysa. Haddaba daawadayaal, waxaa cajiiba mar haddii loo soo qoray xaasaskaasi waan ku jecelahay. Waxaa la yaab leh jawaabaha kala duwan ee ay ka bixiyeen. Taasi waxayna tusaysaa caqliga bini'aadamku inaanu iskusi u shaqayn, iskusina aanu waxba u arkin. Daawadayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalna la kala odhan og, Ilaahayna la kala bari og. Waxaan idiin soo wadaa hees uu wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah uu u hibeeyey hooyooyinka Soomaaliyeed. Heestaas waa Bilamuusig, midhaha isaga ayaa iska leh, codka tolmoona isaga laftiisa ayay nagu soo gaarsiinay. Hooyaday jamaaliyey jeexan ka beermaay jirkaagan ka soo go'ay jir horol dhaweyne hooyo waan ku jecelay jarrib weeye fooshuye adaamaray jidkeedo jiriiri xanuun badan xubnaaga loo jaro jin cadaab daribi intan dunida joogana anoon jaase guudiyo dhaymani jowharad jicsinkuugu soo dirin jaliil iga makaaha dilo hooyadii jarmaatee jiifka iga soontahay dhaxan jiradayood jinanigu habise hooyo waan ku jecelahay wajaran jara noloshuye naf waaliba jikaarte jiilan kulayl badan allaa ilaa jactadayo jahwaarir daribe intal wewewewe intan durida joogada anoon jaase guudiyo dhaymani jowharad jicsinkuugu soo dirin jaliil iga makaaha dilo. Daawadayaal, ninkan dhalinyarada soo socda waa nuwadanka hooyo jooga geeliisii oo dhalay dhulkii oo barwaaqaa isaga iyo ciyaar Soomaali si ay isugu laba rogaya wax ka maqanay adduunyada ma jirto ama yaraatee. Waxaanad ka garanaysaa habka uu isla weyn yahay, habka uu isugu laba rogayo, habka uu ugu qiroonayo ama ugu jiboonayo ciyaartaas. Barwaaqan
نرد ولا أغير من سوت من الفيديو اللي نروح لبلدنا وأفضل كي وأوي يلا قلنا قلنا هيا. ليلك يا يا هتي هرال وقامتي هرال. يا رب عينو قيما نهر. ليلك يا يا هتي هرال وقامتي هرال. القاب عينك رحمة نحيصة حراقة نحيصة حراقة. توضيحي إذا قيمها يقدر يتابعونه وحال السوق قاري أمنتي أن هو ذا سكسي مع السلامين الهين مع برامج كتلة تاتهين سي سعيد الشينوة فنان الصومالية انت عين مركبة هو ذا سكو مغلق دونه سكو عارك دونه وحال لبضا يدبي كتا قينا هستم قرامك سلاسيو نبت قليل I'm below the child.